dalagyada ay sii socdaan koobka xiisaha leh ee ka soconaya Latin America. Haddana xalayta waxaa dhacday ciyaar xiisa leh taasoo dhex martay xulalka Argentina iyo Chile. Labada qaran ayaana masiina ku aaday barbardhac bilaa goola la xilli ay jirtay fursado dhanka goolasha ah, waxaana kubad badnaa Chile xilli Argentina looga fiicnaa weerar abuurida xilli ragaal calis ay ku jireen mar walbo ay soo qaadaan. Argentina waxaa ku adkaayeen kubadda hore u sii jiidaan, waxaana qadka dhexe ka haysta Chile xilli weeraryahanka Arsenal ee Alex Sanchez uu wacdaranaga ciyaartii xalay qaybta hore ciyaarta. Argentina waa la dareemayay in Messi kayd ka fadhiya ayaana saameyn ku yeelatay xilli adkeed in Gasala Higuain kubadda la gaarsiiyo, waxaana kariya dhaqdhaqaaqa sameynaya Angela Di Maria. Bilowgii qaybta labaad waxay Argentina isku dayay inay xaaladda wax ka bedelaan, balse Alex Sanchez ayaa mar kale ku sigtay gool daqiiqadii 48aad, waxaana u diiday gool haya xilli Argentina laga filan karay gool. Balse Chile oo maqana jooga ahayd qaybta koowaad ee ciyaarta waxaana u saxay Jose Fonsalida, waxayna noqotay hal iyo hebel xulka waddanka Chile ay ku hoggaaminayso ciyaarta. rabaneega ayuus iyo angela di maria kaasoo si cajiiba u dhigay goosha Chile, waxaana uu goolkaas imid daqiiqadii 51aad. kadib goolkaasi labada qaranba kubad habaysan ayay ciyaareen, waxaana la filan karay goola, waxaana sidaas ugu dambeyn ka mira dhaliyey Argentina. waxaana dhaliyey Efra Banega kadib baas uu ka helay Angela Di Maria, waxaana dhashay goolkaasi daqiiqadii 59aad. Argentina ayaa weerar badnay, waxaana ayna Chile galeen difaac, waxaana ku adkaayeen kubadda hore u sii jiidaan. Argentina daqiiqadii 74aad waxay soo gelisay Aguero oo loo bedelay Gonzalo Higuain, waxayna Chile sameeyeen dhaqdhaqaaqyo balse ma aysan gaasin heerkii laga rabay. Chilena guud ahaan waa laga ciyaar fiicnaa halka difaac adagna laga xirta, waxayna Argentina daqiiqadii 80aad bedeleen Angela Di Maria ayagoo soo geliya igda Eric Lamela. Dhanka kale wali waxaa xiisa yeelanaya koobka qaramada Yurub ee ka dhici doona magaalada Paris ee Jarmaani waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Manuel Valls ayaa noqday qofka xiga ee aanan ku dambeyn ee ka hadla arrinta muranka dhalisay ah in macalinka Didier Demijlis uu cunsuriyadda u madax raaciyey markii uu xulka ka saaray Karim Benzema. Faransiiska kuma soo doorto ciyaartooda midabka maqaarkooga ama halka ay ka soo jeedaan asalkooga dambe, ayuu yiri ra-iisul wasaare Valls oo laga soo doorto xisbiga cunsuriyadda midabka fog ee FFB oo ka hadlayay eedeymaha Benzema. Eedeyntiisa ma aha mid midab qurxoon siinaysa Faransiiska, ayuu raaciyey midkan oo ka hor hadlayay golaha sare ee dalka Faransiiska. waxaan haysanaa ciyaartoo fiican, waxaa jira koox, waxaa yaala sawir ciyaaryahan waliba, waxaana jira macalin qaata go'aanada, laakiin ciyaartooda laguma soo doorto asalkooga ama halka ay markii horeba ka yimaadeen. ma ahan in looga shakinayo arrintaasi, ayuu yiri ninkani. Faalla qudhiisa ma aha Faransiis dhalada, waxaana uu ilaa sanadkii 1998 haystaa dhalashada dalka ay deriska yihiin Isbaanishka, laakiin markii uu qaangaaray waxa uu qarwaaqsaday inuu qaato dhalashada Faransiiska, waxaana uu isagoo arrintaasi soo jeedinaya ka yiri way soo jirtaa arrintaasi ilaa iyo in muddo aan aragtida Faalas ee ay Faransiiska ku dhisan tahay waxaa loo yaqaano black balance beer ama madowga caddaanka ayaa ka dhigta Faransiiska jooyin waaweyn, sidoo kalena gaara guulo wada jira. ma aha macalinka Faransiiska Demijlis ayaa ah waxa uu ahaa ciyaaryahan sharaxan, waxaana uu ku guuleystay wax walba, haatana waa macalin go'aamin kara. murankan ayaana la filay inuu intaasi ku ekaado iyadoo arrintaasi ay qaybiso dadka dalka Faransiiska. ugu dambeyna daawadeel ciyaarta ka soconaysa khayriyadda magaalada Boorama waxaad ku daawan doontaan natiijada warkeena 10-ka.